waxaan halkan kaga jawaabayaa laba hadalo laba nino midna mucaarid yahay midna dadkan dadka magaalada jooga iska ah bagmuundada ahe dee afka ku shaqaysta uu yahay oo labaduba shirkadaha midna inuu dan inuu iska dhigaayey inuu dan shirkadaha u yahay midna shirkadaha caadi oo aflagaadaynaya shirkadaha shidaalka. Horta waxaan leeyahay waxaan ku horeynayaa ninka xirsi la yidhaah xirsi maalintii aynu hamaan la wareegaynay shirkaduhu ay kaaga baahnaayeen in aada waxu qabato ama waxu tarto waa adigii taagka cagaa kaga maroorinay ee siiranyo naga kaa hiiliyey maalintaasood madaxweynaha ag fadhiday aad lahaydii ee qaadanay oo kaamaha aad nagala dagaalamaysa inaanan qaadan kolba waa annaga iska kaa furdaaminaynay aad mas luqunta nagaga duuman ahayde aanu dhibaatadaadii dee dhowr iyo af labada bilood la meeraysanaynay. Maanta shirkadaha inaad tidhaahdo shirkadaha la dulmiya yaa la dhacaya adiga afkaaga maha. Annagu haddii aanu shirkadaha dowladda iyada dulmi ku qabno annagaa ka sheekaysana annaga ka wada hadlayna madaxweynaha iyagu waanu mar walba waanu gala mar walba waanu la joognaa wixii dhibahee jirana isagaan uga warana inaad dowladda iyo shirkadaha isku dhufataa adiga wax allaalo wax kaaga faa'iidaya wax allaalo wax faa'iidood ka helaysaa ma jiraan. Waxaan kuu sheegayaa shirkaduhu nimankan ganacsatada la yidhaahdo nin mucaarid iskuma hawlo annagu mucaarid marnaba nin ilaa iyo ganacsato inta aanu leegnay waada garanaysaayo marba madaxweynaha meesha fadhiya ayuu baanu barbar taaganaya dowladda. Horta nin ganacsado oo mucaaridi maaha ganacsade ee waa nin dilaal ama afmishaar meelaha jooga oo kaasuu ku dhex dhuuntaa ganacsatada si ninka ganacsatada ee rasmigii weligii mucaarid noqon maayo inuu dantiisa kala hadlo oo dowladda ay sii xagxagtaan waa laga yaabaa. Se nin mucaarida maalinta fuud loo dareeran wuxuu dareerayaa xisbiga muxaafidka u taageeraya taa xirsi. Waxaan ku leeyahay ganacsatadii aad islahayd wuxuu aada u hadlaysay umaad hadlayn ganacsato inay wax noqdaanna umaad hadlayn taraafaguurana kamaad celinay ee waxaad u joogtaa islaantii tidhi awow cabdilqaadir hareer qabo awrka ee ininkeedu yidhi cabdilqaadir horta muxuu inoo yahay ay tidhi awrkoodna maynu ku kacsanaynaaye waxba inoogu maaha horta mucaaridnimadaadu maad nagu kacsanaysay. Taana nin waloo ganacsadii wuu fahmaya marka annagu taa nasteex u qaadan mayne maalintaanu nasteex kaaga qaadan lahayn waxay maalintii aad madaxtooyada fadhiday eed sida madaxweynaha u hadlaysay ee aad dantayada hor joogtay baanu kaaga qaadan lahay kaa in xirsi intaasaan kaga baxaya. Waxaa soo raaca ninka la yidhaaho axmed nasiye wuxuu shirkadaha ku sheegay waxaan dee shidaal xun keena oo dalka kharibay oo shidaal keena shirkada taraafaguurana wuxuu ku sheegay shirkad sidii total oo kalaa oo shidaal wanaagsan oo shidaalkii total keeni jirtay keenta. Horta waxaan kuu sheegayaa total aniga iyo shirkadahan imanka jooga waan ku soo wada gaadhay total dalka inta yeeshay cid alla xataa siyaadba rima yeelin shida haamaha waxaan ku idhi 12,000 oo tan 12,000 oo tan oo naafta ah iyabaan ugu nimiyey 6,000 oo batroola ayay ku shaqaynaysay laba shirkadood oo qura ayaanu ahay. Waxa weeye lacag unbay guranaysay wax allaalo waxay qabanaysay ma jirin soo maad garan
waxaad sheegtay inay shidaalka total keento, inay shidaalka inuu shidaalku imanka shidaalkii total keenaysa iyo shirkadanu shidaalka keenaysa ay isku mid yihiin. Waxaan kuu sheegayaa maanta maalintii total timi qaran yabyaba aynu ahayno maalinta wax bilaabay. Maanta qaranku wuu istaagay, wuu socdaa. Maalintii madaxweynuhu yimi waxaa laga magacaabay hay-ad tayada la yidhaaho oo ka shaqaysa wax allaala waxa xun ee dalka soo gelaya, hadday shidaal tahay iyo hadday saliid tahay iyo hadday bariis tahay iyo hadday daqiiq tahay, wax allaala wax cunto ah iyo wax hadday dawo tahay, wax kastaba ka shaqaysa. Laabkiibaa yaaloo la keenay oo dowladdu keentay oo yaala, waxay wuxuu magacaabay nin aqoonteedii leh oo yaqaano oo waxaan ku takhasusay buu magacaabay. Waxaanu annagu shirkada haddaanu nahay, marbaa wasiirku warqad soo saaray, yuu yihi 500 oo bibimbaa laga dhigaya sanadka bilowgiisii January inay ahayd baanu malaynaya, imankama hobe. Waxa dabeedna waxaanu isula tagnay madaxweynaha, madaxweynaha ayaanu isula tagnay. Horta markaanu isula tagnay madaxweynaha, waxay samaysay madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi 5 wasaaradooda: wasaaradda ganacsiga, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda tamarta iyo tayada, 5 hay-adood oo uu isku daray. Annagana wuxuu naga siiyey 2 nin oo ganacsataa buu raac, injineerna 3 injineer baa laga haystay. Guddi qaran buu saaray, guddidii qaran. Horta qaraar bay ka gaadhay shidaalkan waxa lagu soo dejinayo. Go'aankana madaxweynaha iyo hay-adda tayada dhowrisa ayaa gaadhay, oo guddida uu u saaray wixii ay isla soo garteen intaasoo hay-adood iyo intii injineer dabadda lagaga soo kordhiyay waxay isla soo garteen, waxaan cilmiga u lahaa waxay isla soo garteen baa horta lagu sameeyey. Waxaan kuu sheegayaa maalintii total waxa weeye waa kan total bahalkii ay ku shaqayn jirtay. Total wixii ay ku shaqayn jirtay waa kan, waxa weeyaan kaasu waa batroolkii, kaasu waa batroolkii, kaasu waa batroolkii, kaasuna waa diisalkii waxay ku shaqayn jirtay. Waa 10,000 oo BMBM, 10,000 oo BBM bay ku shaqayn jirtay. Waa adigii lahaa shirkadan waxay keenaysaa shirkad shidaalkii total keenaysa iyo 10,000 oo BBM bay ku shaqaynaysa. Waxaan kuu soo saarayaa oo kale, kaasuna waxa weeyaan jeb A1-kii kay ku shaqaynaysay total. Total haamuhun bay kareynaysay dalka, wax allaale waxay u haysay iyo wax allaale waxay u qabatay iyo waxay cuntay. Waxay wax ka cunto mooyaane iyo guryo Faransiiska laga dhisto ka dhisatay mooyaane, wax allaale waxay noo qabatay. Xabag bay haamaha guntooda noo maraysay, xabagtii baanu ka goyno gebigooda waanu wada bedelay haamaha. Waxa weeyaan 5 iyo waxaan ugu nimi 2 iyo 10, waxaanu ahayn 7 ina xarbi. Maxaan sanbad rool yantaad afka ku taagaysay, liibaankaad afka ku taagaysay, bahalkaad waxaasoo dhammi lahantidoodii bay geliyeen. Waxaanu ugu nimi 12,000 oo naafta ah iyo oo mitir kiyuub iyo 6,000 oo batroola, maantana 13,000 oo batroola iyo 2,300 oo naafta ayaa leh oo lagu shaqaynaya. Waxaanaanu haysanay 2 sano oo qura, 2 sano aanu ku samaynay, haddaana ka yareen 2 sano aanu ku samaynay, iyaduna 2,20 sano dhowdhow bay haysatay. 2,20 sano dhowdhow, 9-kii ilaa maalintii madaxweyne siinaya la doortay, intaasay haysato 1 liter kumay darin. Waa intay ugu timi. Horta beenta aad sheegaysa hay-addan waa hay-addii tayada. Hay-addii tayada wey. 5 wasaaradood iyo 2
iyo injineerada iyo ganacsatadaas ayaa go'aanka soo saaray. Waxaa laga dhigay 10,000 oo BBM halkay ka ahayd inay ka hoosayso 3,000. Sanadka dambena ay 1,500 wixii ka hooseeya noqoto ayaa lagu heshiiyey. Waxa weeyaan qaraarkii madaxweynaha iyo hay'adda tayadu qaateen ee ay iyo guddidii heer qaran uu saaray madaxweynuhu. Horta dalku maanta ma marayo halkii uu shalay marayay. Maanta dal baynu nahay, dad waxqabsanaya aynu nahay. Waxqabadkii dalka, xataa waxqabadkii dowladda ammaan baad isleedahay, shirkad baad ammaanaysay, dowladda ammaan baad isleedahay, xataa waxqabadkeedii baad aasaysaa. Waxqabadkii qaranka ayaad aasaysaa. War hay'adda tayada ee dhowrista ee dawadii ilaalinaysa ee wax walba ilaalinaysa maxaad u sheeg weyd? Maxay qabatay? waxqabadkeed maxaad u sheeg weyd? Waxaan kaloo ku daraya axmedow, ganacsatadanu shirkadda Sanbad Rooli la yidhaahd la hadlaysay maalintii aad adigu muuse guddoomiyaha xisbiga ahaa ee golaha deegaanka la dooranayay xirsi wuxuu kuu sameeyey xisbi nasiya la yidhaaho. Ilaahay siraanya naga qabtay oo siraanya yidhi xisbiga kulmiyo xisbi aan ahayn la dooran ma loo codayn maayo oo dowladdu yeelan mayso xirsi baa samaystay xisbi nasiya la yidhaaho. Horta kiibaad guddoomiye ka ahayd oo magacaan uba nasiyo kugula baxay. Dowladdan Sanbad Rooliyam lacagteedii iyadaa gelisay, iyadaa ku dagaalantay, iyadaa ku intaad leedahay xirsi bay la suraakayiin. Maxaad haysaa caddayn? Haddii maanta lagu yidhaaho bal keen caddayn. Waxa weeyaan markuu xirsi ka dagaalamayay burco ee uu codka kula dagaalamayay, war raggii xabadda u sitay ee labada lugoodba kala dhacay, war ma ninay shirkad la yihiin bay ayay la dagaalami lahay? Ma ninay shirkad la yihiin way raaci lahay? Codka ku yimina Sanbad Rooliyam iyo ganacsatada ku codka u yimi madaxweynahana, ganacsatada aad afka ku taagayso ayaa keentay. Taana xaal baanu ka siinaynaa annaga ku xigno ganacsatada. Waxaan kuu sheegaynaa shirkadan taraafiguran la yidhaah adeer ilaa maalintii haamaha aanu wareejinay hadalkeedu wuu taagnaa. Hadalkeedu wuu taagnaa, waa la waday uun. Taraafiguraa imanaysaa. 5 jeer bay ganacsatadu uga tageen, 20 ganacsatada shidaalka, 20 nin oo ganacsatada shidaalka ayaa 5 jeer madaxweynaha uga tegey. Mar walba wuxuu yidhi war anigu wax qaran baan wadaa, haddii dani inoogu jirto, hadday dani inoogu jirto waynu qaadanaynaa, oy haama inoo dhisayso oo shidaalkiina ka jabanna keenayso waa inoo dan waa qaadanayna, waynu qaadanaynaa, waa qabuul baan waan kugu raacnay, waanan shirkadda hadday haamaha noo kordhinayso oo haama dhisayso waan qaadanayna. Imanka muddo 4 bilood ka hor ayaan ku wada hadalay, 4 bilood ka hor baan ku wada hadalay madaxweynaha. Mar walba waxaanu leenahay oo ganacsatadu leedahay wixii uu dalka u qabanaya madaxweynuhu waxqabadkiisa, isagu madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay wax uu waxqabta inuu haamo dhiso, haamo fara badan dhiso, dalka haamo badan intuu dhiso, halkaa Itoobiya shidaalka ka galo. Kaa annaguna waanu barbar taaganay, mid baanu se isku haysanaa shirkada oo naan ku heshiinay. Hadday wax dhisayso total xamaantii ay maalintaa ku namnabaysa xabagihii ay maalintaa sidatay, xataa xabkana ha noqdeene, xabkihii total oo kale maalintii intaanay soo degin xabkay keentay meesha, iyo wixii ay haama ku hoosta kaga laxlaxaamadaysay weli weysar kama soo degin. Horta waa in ay keentaa qalabkay wax ku qabanaysiyo dhiski ay bilowdaa. Intana aanu samaysanay adeer Sanbad Rooliyam iyadaa lacagteedii gelisay, intan haame halkan ku samaysan iyadaa gelisay, madaxweynuhuna wuu ogyahay, wuu ogyahay, dalku qarankuna wuu ogyahay, waa qarankoodii way u dhisteen.
maanta sidii baa u dhisayaan madaxweynaana way ku garab taageen maalintuu yahaa anigu waxaan doonayaa intiina meel in laga saaro shaqada ay ku jirtaan ma rabo waxaan doonayaa inaan wax idiin kordhiya waxba idiin kordhiya ninkii raggii yidhi waxay ahayn sabadrolyan baa ugu horreysay waanu kugu taageersanay bay yidhah maantana sidii bay u garab taageen soo maad garan waxa weeyaan nimankan shirkadaha afka ku taagaysa waa nimanka dalka wax ku leh ee wax qabtay ee madaxweynaha garab taagan wax qabadkiisana ku riyaaqsan haddaad moodaysa inaanu diidayno wax la dhiso annagu wax la dhiso ma diidanin waanu dhisaynaa waanu garab taagani shirkadda maanta anaa ugu horeynaya kuwa kale liibaankaad sheegaysa ugu horeynaya mid kastaba isagaa ugu horreynaya uu soo barbar taagaya se waxaanu diidannahay iyadoonaan weelba haysan storagekii yaraayaanoo annagu samaysanay hantiin ayadii gelina weli dowladda ku leenahay ee madaxweynaha tacabkiisii ah ee aanu waxqabadkii dowladda ah inay nagu qabsaano aysan soo barbar taagan markay wax dhistaan inay wax ku shubtaa baar doonina waxa kale oon kuu sheegina halkaad ka tidhi shidaal hadhaayay keenaan beenaaraata mana ogid dalkana wax allaale waxaad ku ogtahay ma tihin xataa hay-adda tayada qaranka xataa umaa tegni war taayo qaran buu leeyahay hay-adda tayo qaran la yidhaaha oo dalka iyo dadkaba ilaalinaysa oo dadka caafimaadkiisa ka shaqaysa oo rag cilmilaha ka shaqeeyaan xataa umaa tegin gudooyaheeda umaa tegin xataa laabka maa tegin laabka waxa la keeno maa tegin waxa weeyaan tayada qaranku waa taa iyadaa bedeshay tii tooltal ayadaa hoos u dhigtay ayadaa wax kuwalba kula dagaalantay ayadaa tidhi ayadaa hagaajisay oo inta guddigaa loo saaray guddidaa heer qaran intuu madaxweynuhu saaro tayadu guddoomiye ka tahay tayada qaranku guddoomiye ka tahay ayay hagaajisay oo ay soo saartay labadiiba waa kuwa waxaan ku yidhi ninka yidhaahda waxba aacin waana hay-addii tayada qaranka waa buugkaa dhan bay ka samaysay waxaas waa wixii injineer waxaan chemical injineerku ka shaqeeyey ee waxaan cilmiga u soo bartay ummadda cilmiga u soo bartay keensatay iyadu soo maad garan kama hadlayno shidaal kama hadlaynaba bariiska hadduu xuyay ma soo dejin kartid baasada hadduu xuyay sooma dejin kartid saliidda hadduu xuntahay sooma dejin kartid cunto waxa la yidhaaha hadduu xuntahay sooma dejinta war alaabtoo dhan bay u samaysay laab sidaad u aflag sidaad u tiraahaa tayo qaran male haraabaa la keena waxa weeyaan biirto fiitool iyo halka adduunku wax ka soo iibsadaa baanu ka soo iibsanay haddaannan ka soo iibsanoo shidaal xun oo kharriban keenaynana tayada qarankaa qabanaysa maba soo gelin kartid waxa weeyaan waxa loo dhigay shidaalka la keeno xataa tayada umaa tegin shidaalka la keena war 1500 iyo 1700 wax aan wax hoose weeye maxaad weydiin weyd waxa la keeno maxaad nooca la keeno weydiin weyd waxa weeyaan qofka dadka ibni aadanka ayadaa waxaanu samaysay ayadaa tidhi 700 waa 2000 iyo 2000 iyo eeg hadda waa 2000 iyo 2000 2000 eeg hadda 2000 bishii 8aad 2000 mata bishii 8aad 2000 mata waqtigay soo saartay waxay tidhi sanadka cusubna waan bedelayaa waxa weeyaan ninka noocaa ku hadlaya waxa weeyaan xataa dee eeg aada wax dilaash wax lagu soo dhiibo afka wax lagu geliyo xataa hadaad shirkadda xataa amaanayso inaad been sheegto maaha oo ay shirkaddu laalishku soo siisay inaad been sheegto maaha ood ka been sheegto dalka waa lagu tacbay hay-ad qaran baa la sameeyey markii madaxweynuhu yimi
wuxuu sameeyay hay'ad tayada taya dhowrka qaranka la yiraahdo oo aan waxna dhaafin waxeeduna ay yihiin guaranteed waxqabadkii xataa haddaad madaxweynaha u hilin soo waxqabadkiisa baad qarisa xataa maad sheegin soo maad garan waxa weeyaan ganacsatadu in afar jeer bay madaxweynaha la kulmeen afar tiraba afar jeer ganacsatadoo labaatana waxaanu hoggaaminayay cabdiraxmaan maxamed axmed faarax xarbiyo ayaanu hoggaaminayay mar walba madaxweynaha waxaa lagu sabooray in haddii haaman laynoo dhisayo aanu diyaar u nahay garab taagnay war sideen u diidnaa ilaahay weel weyn baa lala hoos tagaa haddiise waxba laynoo dhisi waayo dee innagaa isku tashanayna marba laba bilood baa dib loo riixaya bil maantana bil maantana beri shalay waxaa lana yidhi bisha sagaalaad bay keenayaan toraadna waxaa lahaa bisha tobnaad bay keenayaan wixii lagu dhisay maantana waxaa la yidhi bisha koowaad januari bay keenayaan hadda waa saddex sano iminka saddex sano ay arrintaasu socotay intii haamaan lanagala wareego way socotay arrintaas haddii wax la dhisaayo haddii wax la dhiso ninka dabada baraya dabadeednaho sida samacay inuu ku dhuunto weli goortu waa duhur adeer qaramkuna duhur buu maraya madaxweynahan joogaana maaha kii la odhan jiray kuwii maaha kii la odhan jiray habeenada loo samayn jiray kolba wax yar loo dhiibi jiray maaha ha ku qaldami ha moodi ha moodin oo shirkadan iyo waxaanaad wadataa waxaa ha kula wareegine nin ogolaana maahe quruumo kaleoo idinka waaweyn oo wax ka badan qaban lahayd ayuu ka diiday dalka ninka wax yar ku qaldama anigaanu iga yeelay ummaddaanu ninnaba ka uga ahabaran maayo anigu waan aqaanaa muuse ilaa intii sagaashankii baan ag taagnay waan aqaanaa ninnaba uga joogsan maayo ha ku wareerini waxaad yeeshaa waxaad yeeshaa waxay ku siisayna qaado dadkana aflagaa dadda ka dah haddaad wax qabanaysana qaranka wuxuu qabo ee ganacsatada aflagaadada ka dah siyaasiyiinta la dagaal haddaad wax qabanayso ninka aflagaadayna iyo dowladda iyo qaranka la iska celiyo ganacsatada aflagaadada ka dah raggan ganacsatadu waa raggii madaxweynahana soo saaray asagaana inay kaa badiyaan waana asxaab midhan waanay yaqaanin mar walbana way u tagaan yaan been laguu sheegin kumana dhufan kartid ganacsatada iyo madaxweynaha iskama horkeeni kartid waana isbarbar taagay.